السلام عليكم مالين وين اكسن سودو هذا كان الكيغا مانتا وحن كادي دونا قيبها اللي عرضا كيك كوبان تاني عشر كان وحالي غير بينو اهادو اما انان كهدلو مبادئ اذا دولي ماتكا لكن انيقو انديين قيبها ايك كوبان تاني ديارتا ان مبادئ اذا ويدين كو اتكان دون تا فهم كيد وايو اريو حاجرتو مهم اه او ديارتا معناها استركشر كيد كو سابسن تاس وانا فاسد افهمتين سيدي او معناها او يدن كوفو ذا مبادئ هذا مكي شرحاي سو مركا فضلا ان انقو دقلو حتى لايك شير سبسكرايب لهم سارين فضلا حتى سمي اوكي مكا ديارة دا لح قيب ايك كوبان تهي لح دا قيب كوبان تهي كو كنترول سافيسيز اما ميشا رارخاق قابلسن ديارة دا حديدة لابو باور بلانت اما دبكة اما وحي ابود سيل هاي ديارة دا سدح ويلز اما تايارة دا افر فيول تانكس اما هامنك شيدالك شن لايتس نلالك لح وينجز ان بحالها سو مركا ان نمبر ون كنترول سافيسيز اما ميشة ديارة دا اقرقا قيدا لغا حكم اوكي مركا كنترول سافيسيز مركا لابي وقال بحان برايمري يو سيكندري mid qayb koowaad iyo qayb labaad ayuu kala baxaan qaybta koowaad oo ugu muhiimsan qaybta koowaad oo ugu muhiimsan waxay ka kooban tahay saddex shay ko elevator ama waxa qabilsan in diyaaradda wax kor u qaadi lahay ama hoos u soo deji lahay labo radar ama kan dibka kor u taagan radarka loo yaqaan saddex aileron aileron baalaha مش ودم بيوكي على نحو قابل سنية دي عرضة بدح عم مديك هوا دم كي كجورتو إنه وجير يسو سو كاس مرك سدح هذا الشيء وحالا ده مرك برايمري فلايت كنترول سدح هذا الشيء هتوصل لديسن لهين دي عرضة دي عرضة لك مرك عاق خاذن يسو أوكي مرك سدح هذا اللي سكود داري إنه حيوكي على ديب كدم بدي عرضة سدح حتى انتو سين دونو انت مرك سدح هذا اللي سكود داري عم سكشن كاس دان اللي سكود داري وحالقوعة امبناج aya lagu waa okay ingiriiska empennage aya lagu waa igraal naqda waayo ereyada qaar kooda af soomaali ma laha secondary aan gudubno secondary laba shay ay kooban yahay trim tab iyo flaps ama diyaarada hawaween slats aya dheerad ay leeyihiin okay so trim tab waxay ku yaalan elevatorka elevatorka waa kan aan already hadii soo tusi inta ayuu ku yaalaa wuyuun yar yam inaa section yar ayuu ku yaalaa entrin tabka oo qabilsan yahay sidii diyaaradda oo kale maanta dhan diyaaradda duulinaysito maanta dhan dacanta steering kam ku hay kartid diyaaradda waa daali waxa laga yaba duulimaad 2 saacadood 3 saacadood 4 saacadood ma gacanta ku hay kartid steering waa daali saas oo trim tabka sayal isticmaala si diyaaradda wixii aad sameey aad hadd ay macnaha ay sameeyneysa then flapska waxa lagu talgalay diyaarada lift waxa la dhahay ama riixitaan okay diyaarada markii ay runway ga saaran tahay arareeso waxay u baahan tahay wax kor u riixo maxaa kor u riixay hawada ama dabaysha so dabaysha ay kor u riixay dabaysha markay kor u riixdo markaas ay diyaarada dhulka ay ka qaadanay marka okay marka baala ay ku yaalaan so marka dhankan ay ku yaalaan so marka marka baala marka waxay leeyihiin in cabir loogu talgalay leeyihiin cabirkaas kadib flapska markii la extend gareey ama markii la furo oo open la dhaho oo down la dhaho oo down position la dhaho uu badanaa ama uu expand gareeyna weynana markuu weynado markaa waxa badanaayo in cabirka baalaha barnaamijka cabirka markuu oobato waxa dhacaya markaa diyaaradda waxa badanaa awoodeeda ama dabaysha awoodeeda hadda furayn ayaa badanayso diyaaradda markaa markaas ugu taa qaadin hadda for example hadii tusaalan ku siiyo meel aad iyo aad dowel badan markaa tagta aad u dowel badan sida u taagan tahay mu taagnaay kartaa way dabaysha ka aad badan gadaal ayay ku riday ama hore ayay ku leeyahay ama ku tuuray okay marka sida soo kala flaps si marka laakiin dina diyaar tahay ma tuuray laakiin ma hesmeen in tuur tanka faa'iido futuur tanka ay ku jirtaa way yar kor ayay u tuuray ama kor ayay u riixay ma kreeyay tanka sayn iyo ay ku jirtaa markay kor u habud ama dabaysha ay u riixdo diyaarada way ay qaadanaysa marka labadaas ay kooban tahay primary ama secondary control surfaces
نمبر 2 باور بلانت اما دبك اما اود سمرك باور بلانت مكيلهم اودن كان هذا وحا كهلونا باور بلانت اما اود ديارد حنقال دينا نيتو سالي مطورك ديارد مطورك ديارد ديارد مطور او سنسارنيني ديارد اس جوع مليه زميل مودخا خيس سمرك مهم باور بلانت ديارد اس اني لهاتو اوكي مرك باور بلانت مطورك مرك محو قبتا كو ديارد تبايوسيا air condition ka ama qaboojiya ama kuleelisada marka qabow jiro kuleelisada ama marka kuleel jiro qaboojiya tiyarada ayu qabilsan yahay number 1 then number 2 wuxuu qabilsan yahay tiyarada inuu riixo because why sidii gaariyo kale marka ka damo oo batteriga ka dhacsan yahay wuxuu kaga baahan yahay inaa riixdo sidaas oo kale waxa marka tiyarada ayada mis riixayso waxa u baahan tahay wax riixo waxa riixayna waa matoorka okay kaasna power plant ay leedahay okay marka qaybta saddexaad aan ka hadlayno wheels ay leedahay wheels waa tayarada tayarada marka waxay u kala baxaan labo ko landing gear waa kan diyaaradu markii soo cagdhigineyso labadaas dhugku hadaysan dhug cagdhiginin oo afka hore ku bilaabdo diyaaradaas crash sameeyaysa ama way qirxay ama way burburay okay so marka diyaarada landing gear ka abuudooda waxa lagu talgalay iyo pressure ka meenaha ku jiro taayiradaas oo labada gadaal taayirada pressure ku jiro waxa lagu talgalay culayska inay qaabilaan ama markabka saaran culayskiis inay qaabilaan ay ku khasban yihiin marka taayirada gadaal okay then tayir kor waxa la dhahaa nose gear ana loo isticmaala diyaarada in lagu jiireeyo dhulka markay joogto sida steering oo kale aidan waxa lay controller pedal waxa la dhahay ayaa lay controlla taasna shirka la yoon qadona aan ka hadli doona shirkeena xigo then qodobka afaraad ee goobada diyaaradda waxa la dhahaa fuel tanks ama haamanka shidaalka ayaa la dhahaa marka haamanka shidaalka shanka shidaalka to ku jira bidix midig baalaha ku jira marka baalaha bidixiisa iyo midigiisa labada shidaan shidaalka qodobka diyaaradda si gaari kala gaariyo kala ma ahan oo haan ku sano oo ina habadka macluusha ku wadato maahan diyaarada diyaarada shidaalkeeda baalaha ayuu u jiraa okay marka left iyo right ee diyaarada way kala duwan diyaarada qaar kooda afar waxay leeyihiin haaman oo qaar kooda shan haaman ay leeyihiin qaar kooda lix haaman ay leeyihiin diyaarada ay ka weyn tahay ka han badan tahay shidaalka ka haaman badan tahay diyaarada kala tan hadda specific lan ka hadda oo hadda inta in kii tusinayo waxa way in waxay leedahay labo bis labada bahal oo kore labada bahal ay ku leedahay marka left ama right labada way ku leedahay left iyo right okay mid ka shanaad ee ka kooban tahay diyaarada ayaa waxay tahay lights ama nalalka nalalka marka in oo si kalba baxa marka nalalka ko landing light ama nalalka loogu talgalay in lagu cagdhigto sidii in gaariga kale nalalka daaris nalalka fuula ka dhigayso kalba nalalkaas way badanaa diyaar burka tagto waxaad aragtaa diyaarad kasoo cagdhiinays nalal waxa jiro aad leh u badan yahay aftiinkiisa bul aftiinkiisa aad u badan yahay kuwaas waxaa la dhahaa landing light number 2 navigation iyo strobe light marka navigation iyo strobe light waxaa la dhahaa nalalkaas birqay birq cadaan eh marne en agar eh way landing kuwaas waxaa la dhahaa navigation ama hala strobe light allah kuwaas marka navigation light waxaa la dhahaa nalalka baalaha dhanka ugu dambeeyay ku dhigan mid cagaar midna gudud oo marka nalalkaas birq ma dhahayaan way daareen kaliya okay then mid ugu dambeeyay waxaa la dhahaa beacon badanaa waxa ku dhigan yahay diyaarada ee dushiisa kore midne marne amina diyaarada weyn waxa ku dhigan yahay dushiisa kore iyo aloosha hoos ay ugu yaalaa okay then diyaaradaha yar sidi tan oo kale wuxuu ku yaalaa in dibka kore shay yar ee geed yar ayaa ku yaalaa nalka marka uu wareegana marka birx gaduud ta marka nalka soo kaysan marka beacon aan la hadal gas marka waxa lagu nalkaas marba diyaarad nalkaas u daaran yahay oo motorkeedu dansan yahay laakiin nalkaas u daaran yahay marba waxa laga wadaa diyaarada ha soo dhawaanin halis waayo motorka ayaa la daari rawaa ama wax kale ayaa diyaarada balaankeeda ka daaran oo adiga halis nafsadaada u keenay marka saasay intaas ayuu kalbaxaa marka nalalka
waxaan ugu dambeeyo wings ama baalaha baalaha marka left iyo right bidix iyo midig ayuu leeyahay baalaha sidii marka hore idin sheegay shidaalka ayaa lagu arkaa meesha nalalka oo lagu talgalay navigation strobe iyo beacon okay then baalaha meesha waxay ku yaalaan flapska waa meesha haddana aad ku arkaysid antenada oo antenada oo jihinta iyo navigationka lagu talgalay hawada ayaad ku arkaysaa okay then waxaan kale aad iigu soo haray aan ka hadlinaydani waxaa la dhahaa fuselage fuselage waxaa la dhahaa diyaaradda afkeeda hore kasoo bilaaw ilaa dibka intaa la gaarin baalka yar dibka ku yaala intaa la gaarin halahaas waxaa la dhahaa fuselage marka fuselage wuxuu ka kooban yahay matoorka haddii diyaaraddan ahaan gaar ahaan diyaaraddan bis wuxuu ka kooban yahay matoorka wax meesha duuliyaha fadhiisto cabin loo yaqaano meesha cargo compartmentiga oo micnaha lagu tagala alaabta cargo inaa la geli intaas ayuu ka kooban yahay okay marka taas fuselage ayaa la dhahaa marka fadlan cashirkeena maanta halahaas ayaan kusoo keenaynaa cashirkeena xigoon waxaan ka hadli doonaa mabaadi'ada duulimaadka ayaan ka hadli doonaa iyo diyaaradda gudaheeda fadlan haddaad su'aalaha qabto su'aasha soo weydii waa idinka soo jawaabi doonaa haddaadan like share subscribe aad yihiin fadlan hadda samee sidii casharada soo socdo aad u hesho waxaan rajaynaa inaad fahamteen cashirka la nabadgelyo.